nabad ay kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogside oo aynu ku soo qaadano hadba xaaladda dalka ka taagan kuwooda ugu muhiimsan maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenan khilaafka dhaqan dhaqaale ee ka dhalan kara takada abarbara isbedeladii ku yimid dhanka alaabooyinka kasoo dega oo shirkadda DP World ay kordhisay barnaamijka waxaa marti igu ah Nuruddin Cusmaan Maxamed oo ah dhaqaaleyahan wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Nuruddin, ku soo dhow telefishinka CBA. Aad baan dhowaa xamse, aad baan mahadsantahay. Ugu horreyn, Nuruddin, maxaa sababay khilaafka takada berbera ay maamusho shirkadda DP World? Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Nasta'iinu ala amri diin sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Walaan runtii kulli waa ka warhaysaa oo maalmahan dambe waxaa soo baxay buuq amba khilaaf keenay in shaqadii dekedu ay istaagto. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa in taariifada ay qaado shirkadda DP World amba adeega ay dekedu qabato kharashka laga qaado dadka wax kala soo degaya oo sida xeerka maamulka degadaha ee xeer number 94 wuxuu ku macneynaya ereyga tacriifad qiimayaal buu ku macneynaya qiimayaashaasoo kor loo qaaday iyo sharci cusub oo isaguna dhigaya walow aan buuqa badan kaa ka taagnayn qof kastoo dekedda soo gelayo ku jiraan shaqaalihii xoogsatadahaa inuu $2 bixiyo halkaasuu ku salaysan yahay isbedelka oo noqday isbedel ganacsatadee ka yar biyadiiday runtii aad mooddo xadiga uu kordhay haddii boqol ahaan lagu eego haddii laysku celceliyo boqolkiiba 30 marka laysku celceliyo dhammaan adeegyadii kordhisay tacriifadooda boqolkiiba 40% noqonayo amba boqolkiiba 50 haddaan ku dhawaane marka waxaa si kooban keenay khilaafka waa tacriifada la kordhiyey weeye. Nuruddin, boqolkiiba 30% ayay kordhisay alaabooyinka kala duwan ee kasoo dega takada berbera shirkadda maamusha ee DP World. Saameyn dhaqaale oo noocee ah ayuu Soomaaliland ku yeelan karaa? Runtii saameynta dhaqaale uu yeelanaya waxa weeye waa saameyn iska muuqan karta. Horta dhaqaaluhu waa wax isku xidhan, waa silsilad isku xidhan weeye oo iswareejisa. Dadka leerka yaqaana baa garanaya waxa jirtaa. Mareegaha leerka loo xidho qaarna waxa la yidhaahdaa waa circuit, qaarna waa parallel, waa isbabaryaal. Kuwa circuit-ka ah, haddii laambada mid la daaro, laambadaha saw, haddii switch-ka la baqtiyo, dhammaan laambadaha oo dhani way wada baqtiyaan, waayo way isku talaalayaan. Dhaqaaluhu waa noocaas oo kale. Tusaalekana waxaan ka dhigi karnaa jirka qofka oo kale. Jirka qofka haddii xubin la jaro, balance-kii baa ka lumaya, isku dheelitirkii baa ka lumaya. Dhaqaaluhu waa noocaas oo kale. Oo haddii runtii dhaqaalaha hal kastam amba hal magaalo wax ka sii noqda amba hal factor la dhaqaajiyo, runtii waxaa dhalanayaa in dheelitirkii dhaqaaluhu ee dalku uu lumo. Haddaan ku soo dhawaado, runtii aniga waxa ii muuqataa saddex qodob inuu dhaqaalaha dalka ka sababaynayo nin ka taabanayo weliba dhinac xun u saameynayo. Kow, horta waa sixir barar buu keeniya. Waxaynu ognahay alaabta marka uu qofka ganacsadihii la soo dogo, cashuurta la saarayo, tacriifada, waxyaabihii kale, kharashka ku soo baxa oo dhan marka uu keeno meeshii ugu yimanayo qofka isticmaalaya, qofka mustahlika, qofka la yidhaahdo waa consumer, waa qofka isticmaalaya alaabta, qofka u dambeeya isticmaalaya, gacanba kasoo wareejinaysa ilaa warshadda kasoo baxayso, ilaa ay kasoo gaadhayso meesha ugu imanayo qofkii isticmaalaya. Marka halkaas soo gaadho, qofka ganacsadii wuxuu xisaabinayaa wixii ku soo baxay oo dhan, isaga kaga soo baxay oo dhan, tacriifad ha noqoto, cashuur ha noqoto, wixii oo dhan. Markaa wixii oo dhan oo la isku geeyey ayuu faa'iidana sii dul saaranaya. Tusaale ahaan oo kale waxaynu kasoo qaadan karnaa gawaadhida aynu tusaale fudud soo qaadan karnaa imika gaariga fitista oo kale dhalinyartu ka haysato taksi ahaan loo ka haysto bilmatalan berbera wuxuu ku yimi kasoo qaaday $3,000 buu ku yimi
عشورتي تعريفتي واحد هذا مركز السوق جينا كوني شن بغلط دولار بين قطعي واسكون قلنا سهل كاسو أفر كونا دولار أفر كوني شن بغلط دولار أيو قارق عسى كويبي معدار كي لقالة حاية ببربره ببروعه ببرو ما مش طالع نقول بالمثل ببربره هرجيزة ما كسوقات هرج معدار كي هرجيزة مركو أفر كوني شن بقول كيا له أفر كوني شن بقول كويبي نكى جناس ده هي معدار كله وقف كريا إيه وحي كسوق قلي يفيد وصار كله مركا فائدة وصار ياشم بقول بقى صار هيك سوقات مركا قارجيو اسكو شنكونا أيه من دليله هرجيزة جوا يبصدي وعي مركا قف كبيحي تعريف دي يو عشورتي وحيو نقف كبيحي وقف كا استعمالي وعي مركا دينو نحن تعريف دي ولا كردي جن عصده ويسوق وسكت ترانسفير كريني ياو عشورته يا تعريف هذا خرج كستوك كردا يسوق ويسي قد بني ياو قف كي استعماله قدام مركات تسويه كينسة قيمة كعري كينسة كركع قيمة تقيمه إن واحد كنا حسوسا كنا إما كسحر برك سومنا لك تهجن مركي رسالة لو سمي يلا باري وحوجينا كنا وحا إن factors of production كيو كركع وحيا به هي كقيم قادني الشيء يعني هل كان هرجيسي ما دو راشم كون هرجيسي ما دو ضد كوي ما دو سومنا لك سو قالوا وحيا كقيم قادني سيا كونتينر رضي وحيا ربع قالي وبين مركي قالي وبين راشم كي مركا صبت سوقع إما كهدي تعريفة للكرديو وما هين كان عصت اللجو كردي وإمبرشدي اللجو كردي مركز سحر بربك هنا ساقيمه معيشته كونتينر ده كتشرتي كرب وقاضيسا مركو حلقة يا با حد جاي وحلقة يا با حد جاسين وتوس وجود بره شنكي وإما كبقول كي با كوبي كتن كا ببقول كي عفرتن كاسين وتوس وجود به تذكي كان عصت هذا حا وحكروا كين كرتها هو صدع كوي ما تدخل جدولته oo qosinoogna hay dakhliga weyn ee dawladdu wax ka imaataa customer ka imaataa waa 400 oo dollar soo dumiyaa deno qaadano en customer ina hadda wax ku yaalaan Soomaaliland ma ku yaalaan custom ka ugu weyn waa custom ka Berberiyal waxa ka imaataan filaya 400 ayaan filaya si miisaaniyada loo dambeysay ku qornayd hadaba 400 en ponti seven wulu waa 400 ku dhaw 400 halkii dakhliga ugu badan ee kastamada ka imaada soo saareysay hadii dhaqdhaqaaqeedu yaraado oo imaanka waxaan ognahay ganacsatada markii waxaan la soo saaray waxay keeneen inay joojiyeen shaqo joojin ay sameeyaan ba keeneen shaqo joojinta ay keenay ay sameeyeen waxay keentay inay yaraato dhaqdhaqaaqeedu kado hadii san si socoto wax laga yaabaa in dakadaha kale ee jaarka loo wareego marka marku alaabti ka soo degsay berbera yaraato wax yaraanaya cashuurtu custom kaasi qabanay marka cashuurtaas yaraato dakhliga dawladda iyadoo yaraanaya qosoo dhaca qiimaynay taasina wax keenay dawan garan kana dhaqaale wax ku sameeyso qodobka dambe ayaa xamsan kaga baxayo wax weeyaan in waxa uu sameeynaa shaqalaan ay keenisa oo shaqalaantu waxay u keenisa wanaag kuuri marka hore way isku xidhayahay waa chain waa silsilad isku xidhanaysa saw wareegaysa shaqalaantu waxay u keenisa dakad waxa uu shaqataga dhaqdhaqaaqeed waxa uu shaqataga boqolaal kumanaan qof oo shaqataga ee darawalla xamaalo dadka ku dheelada iyo in dadka alaaba kala soo baxay cuntooyin kariya een dad shidaalka ka iibiya ta wixii dhama isla fariisay markii dakad fariisato hadii dhaqdhaqaaqu yaraado waxaanu dhannow yaraanaya marka wax laga yaabaa in shaqala shaqala aan badan oo waliba ku gaara bulshadii markaa ku xirnayd inay abuurto laga yaabo in baad dad maadsantay Nuruddin Usmaan in bal Nuruddin maadaama oo cilmiga aad baratay u yahay dhaqaalaha in sidoo kale aad ka dhigtay jaamacadaha dalka bal isbarbardhig ma ku sameyn karnaa tikadaha geeska Afrika sida Djibouti Berbera iyo Muqdisho si dad badan ay fahan dheeraad uga helaan aan isbeddelada ku yimid alaabooyinka ka soo degay tikada Berbera inta badan ay ka qeylinayeen ganacsatada wax kala soo degta in runtii in wala xamsaad baa maasantahay sidoo kale muhiim ah in runtii waxaan moodaa in buuqani ma kumdu soo abuurmay laakiin warqad rugta ganacsiga oo kala wareejisay sanadkii u dambeeyay dhamaadkiisii ay u gudbisay soo saartay aan warqadaas ku codsanaysay in taariikhadan oo la sii hayo warkeedii la kordhiyo een waxyaabaha uu xusanayaa waxa kamid ah dakadii kala ma tartamayso oo dakadii jeerkeena de la haya taariifadii waa taariifadii dakadada kala wal haya marka lama tartami karo waxyaabo ku sameeyay taasina way jirtaa oo dalka inagu waxba ma beerano waxa kaliye ugu weynaynu wax ka soo saarna wax weeye oo wax kastamada inaga soo galiye waa cashuurta weeye waxaan doofinaa wiiska yiri
مركا وحي أي كسو بحيسي هذا ينال إراشن وينال معمل عصوب سوتشي ذن وحنا قريسا عقبات بيكون قريسا نقالي جود هندر يسوم مال كبعيد نقالي إن ديب ولا وحنا مال قلني اللي ليش مال قلنا ديب ولا إنه شيء سكول قلني وحي هيدين دكتة نقنقاق إذا كركع إما هين دكتة نقنقاق إذا إنه يرعضه دكتة نقنقاق إذا ذكر حقوق عي وحقوق عي اللي دكتي هي كلا قبل كوجي عليه الله ترتمي كرتو قفك جناح صداعي عم بدل كهات شوبه عم بدل كده بدي سهات شوبه وهو هو كاستمر كاستمر وياه دكتي بربرو كاستمر وياه مرق قف كان معميل كأي جناح صداعي حدي دكتي بربري كوقا ليوده ووريجيا بوساس ووريجيا متوش ووريجيا تبوت ووريجيا إريتري ووريجيا دكتي كيني ووريجيا مرق واحد تاي مر والبقية معها أي دكتي هكليهين إن أنا كهوسينه السنة هدي لدون يبقى علينا كركع استراتيجية ده وحقاتي دلك الشيء اللي أنا بقاطي وأنا دشتين وأنا راين وأنا أركت دقالي أو شقيني سويه إن شيء قف وحن عبوري جين دقالي كدلك يك جين كركع ضيع دقاق وكيني دكديه إن عن عشور بدن الصارين وحلا جاي بار مركي مك عشور طلبضيو لبضيو وحسود جين بيرادو هدي عشور طليريانا وحسود جين بتو فإذا دي هدي الأسلاك يا جمر كل بديه وحكا صباحي يا مر كل يري وحكا صباحي نسلك هذا بالغيا وايو مر كان لي يري عشورته وح مرة يا عرب بدن وح نسوي شيء ذن هنا كان عصت بدن أو إن لان لوكد كان تريسك وطبعا أنا عن بطل هاي نور دل أي نسوي شيء ذن هنا إن هذا سكوت قصر دواده إمك واحد مودة مبدأ إيه أحد كده هجيبه كمان لا ترتمي كرتها سيدا مقتل ما ترتمي كرنا دك نمان دك دي دلك وين كقال سنة إنتين دك هالجي قبلك إنتين هينو إن وين كقال سنة بالمثل إنه كلا تصلات إنه سوق هذا إنه إن مقدس هو كله دك بقول يل سديت فيد بقول سديت دولار ويه إن كونتينر كأهل بعدين كفيد كأفرت كفيد هنا والله بقول سديت هل كبربر نقول يسوع إن أفر بقول يتمتين ونقولية أفر بقول دوري سديت ما فيلا لا تكفيد أفر بقول دوري سديت كلا ما هاي إن هل كم كي مقدش ما هاي بقولي استيتن كي هاي تبوت تنو كان قرية الله بقوليه الله بيت طبعاً إن إثيوبيا كإن كينيا إن دكتا كينيا كله الله بقول إلا بقوليه كنت أنت ورد حيسا أيه يدونا إن الله بتبكي في تاريسا مركارون تي وحم وقتا إن أين لا ترتمك إنه دكديه قبلك أي دكدي بربري ما أنت كقارس أنت تحس نوع إلا إن تاي وح عقباتكم نقول هي مستقبلك إما كون دعك تاي نقابون إن لورق بصدق لكن مستقبلك دتك وحسود تشتري واحد كفكرة يعني قيمها هو واحد يكون إن أي يكون ميل مر يعني جو آمده كو قاضنيه مكاتبه ما زدوره إن نور الدين سامي نوعي يكون يلان كرتا دقالها دلك جناسة تفر بدن أي يغلف تودو على وين كي يغلس ودقي بربر مددي حين منيد وطلع ويدان كبوساسو بوساسو تكدبوين باكو تالا سامي نوعي يكون يلان كرتا سومالي لان إن أن كعليو تكدا بوساسو جناستو أي مالنتي دويد تكدا بربرة حنيد كلسو دجين علابو سامين نوعي يكون يلان كرتا تكدا بربرة أرتاين أرتورا لين قف كده قليه عنكي ما يقعون إن بلشده قيبت دوين ما يقعون وحكي إيجا يا ميلا يروح هوسب على جيابا إن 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 حد سامين تسوي يلان سكاي أكتو إن إما قبل ما تروح على جيابا إن قيسس دن وأسر شقتك تري دكده سي وقبل لان عروته ده مدة عسين يا حيان قوين عمل عن نهاية واللي بقى درا ولدي كتيران عمالين كتير وحياة بدر كتيران ويجا جناسي قد عافيس ومالي لان دين عكله وريجي وحلا جاي بقى دخل بدن وعشورة ودخل كسوق لها إنه ينادفيه بمثل إنه كله هدي ألعاب كسوق دقي سي لو عشورة بقول كنا ضرر كعشورة كني واي بوس هسق دكتي الدولة قبلنا ساعة وين وين نضافت على بتها سي عشورة ذي نضافت هذا يجي هذا قبلنا هنا وريد وقناف مركها ويس قاعد ده يوم بنان كيت هلا هدي جنا عصت هذا ضل كده كده بربركة وريكتو دقارها إن سامي تايو كويل نص دقارة وين بكويل نص وحنا هو سوري سر دمان دقارة هي ترك هو سبورتيس إن سومالي لان محاكو شر دي بي وول إن دين دقارة كده لستاجنا نورتين إن رونتي ورت شركة دي بي وول إن وشركة وينو دكده ما مشى إن رونتي نوح ويني مكوي قبطي لكن مركا إنه إيجي إنه محا وجود شراء وأنا إنه أجن هاي محا لجوه شيء مركا هاي تحسين مش وق كقرصان ده سين مر بدن أي إنه مقل إنه
وهشيس كاسي ما هشيس مدة سومن لان أكتها وحانا يهد حق بينو لحينا لأنو أرقنا هشيس كاس وهشيس أيها نسامين أيها حق بينو لحينا أرقنا تاني ما كتاقلنا ما أنت قيبو كلية أوحا كاسوا بيح لحيات حق ما أولا دي مسوو مرح سؤال شاس شرعي مدة هاي كردين تاني مسوو مرح وحي هايد إلا إيه هشيس كله كنت محال لغو هشيي وحي لغو هشيي بقى وحي ناني مكوغي marka ma garan karno maxaa faa'iideenaga noogu jirtay maxaa noogu jirin laakiin in ila hadda marka la eego in dakadii wax weyn way ka qabtay dib ugu wax weyn ka qabtay inkastoo de mashruuciyada ay madmado gali karaano in seen horeba u sheegney de mashruuci barbara karo dhorka muxuu aha ma keenay hore ayun ba diblo in diblo dayax tiray oo wado wadadii hore ka tahay badan la saaray mise jiti soo madax banaan buu hayo dhowr heedo tasid maskaxda lagu hayo waa su'aalaha deys weydiin talay in shirkad kale waa tii soo gashay maalin uu toole in shirkad kale ingiriis waa tii meesha soo gashay iyaduna maalgelin sheegtay shirkadaasi ma wixii ay DB wal horow maalgelisay uu duplicate gareynaysa mise waa maalgelin cusub marka wax iyo badan mudmada oo heshiiskii salka ku haya ayaa jira oo imika laga jawaabi karin ilaa heshiiskii la helo in nuruddin xukuumadda Soomaaliland aan waxay sheegtay in labadii sanaba hal mar ay shirkada DB wala maamushada ka dabarbara ay dib u cusboonaysiin ku sameyn karto qiimayaasha badeecadaha kala duwan ee kasoo dega balse iyadu laba jeer ay ka cudur daaratay oo ay sheegtay abaaro iyo sidoo kale doorashooyin dalka waqtigaasi ka jiray saameyn dhaqaale noocee ayuu ku yeelan karaa maadaama imankaaba bulshada ay ka qaylinayso qiimahan sare u kacay sanadada soo socda maxaa laga filan karaa waan filayaa culays kuma siisiyadi hadii la raahlo si wado oo wixii hasocdo culays kuma siisiyadi oo wax tee faa'iido ku jira ma jiraan in aragtiyana ku sheegayna mabda'iyan anigu tan qaba waxa weeye adeegyada dadkan wax soo dejinaya inta loo fudaydin karaa loo fudaydiyo waxaan qabaa inay ka badanayso imako qiimaha cashuurta la qaado in kan tacriifadaha waxyaabaha soo dhanin loo fudaydiyo oo dadka laga jabiyo marka dadku waxay isku dayeen wax badan soo dejiyaan oo macaamiishi wax jaban laga iibiyo macaamiisha marka wax jaban laga iibiyo quantity badan bay iibiyay ayay dhimaan garaynayaan ay dalbanayaan waa alaab badan bay dalbanayaan in tusaale yar hadaan ku soo qaato laba tukaan bay imkisa gaala labada tukaan mobilada iibiyaan waa mobilada isku mid weey labada mobil waa laba mobil oo same ha dhinac walba hadii la eego shirkada hadii la eego xalba waa same labada mobil in mobilada isku midka marka iibiyaan mid mobilkii 150 buu siinaya midna mobilkii 120 buu siinaya marka ka moobilka 150 ka siinaya wax laga yaabo maalintii loo moobil iibiyo ka moobilka 120 ka siinaya wax laga yaabo maalintii maxay iibiyo yaa moobilkiisu jeeyo moobilkiisu jeeyay inuu iibiyo 10 moobil maalintii iibiyo laga yaabo labadan in hadii habeen ka xisaabtamaan faa'iidada u saaran kan 150 kii 10 buu saaray ka soo qad ka 120 kan 20 buu saaray ka soo qad faa'iidada u saaran marka laga jaro lafihi waxa faa'iido badan ay ka jabiyay maxay u faa'iido badan tabnaantii waxay keentay dalab farabadan marka ta aan qabaan waxa weeye war hadii dadkan baa wax iibsanaya dadka cashuurta bixiya dadka mustahlikiinta la yiraahdo mustahlik qofka consumerist ka weeye dadka alaabta isticmaalaya alaab jaban hadii ay soo gaadho oo kharashkii dekedda iyo cashuurihii la jabiyo dadkani alaab badan bay dalbanayaan deeto dekeddu waxay u shaqeynaysaa sida imika u shaqeyso si ka badan baa u shaqeynaysaa taasina waxay keenaysaa in dhaqaale badan dawladdii soo galo shaqo abuur badan samaysmo fursado badanna abuurmaan dhaqaalahan labadii sanaba hal mar kordhaya khilaaf ayuu abuuri doonaa markasta soo noqnoqda yaa qaadi doona mas-uuliyaddaasi hay'ad runtii gihin anigu su'aashaa waxaan qabaa inay su'aashii hore uun salka ku haysay ahayd war maxaa lagu heshiiyey de mas-uuliyadda waxaa qaadaysa cidda wax lagu heshiiyey cidda qaaday marka hore oo bilmintan haddii in heshiiska ay waxani ku jirto inta waxaa qaadaysa mas-uuliyiintii saxiixay heshiiskaas qaaday ee qariyay ayaa qaadaya waana dee waana dhib de maanta taagan oo qofku mas-uuliyadda xilka wuxuu u qaadaa waxa weeye waa inuu dadkan ummaddan ugu adeego marka heshiiskan maalin gashay dee resultka ka dhasha iyo nataayijka ka dhasha iyo muran kastoo ka dhasha iyo khasaare kastoo ka dhasha dee cidda loo tiirinaya waxa weeye cidda heshiiska gashay ee weliba ummaddii ka qarisay weeye xalku muxuu noqonayaa marka ugu dambeyn Nuruddin anigu xalka koobaad waxaan u arkaa horta xukuumaddu warka ay soo saartay fadhiga inay fadhi uga noqdo wasiirka ganacsiga inuu fadhi uga noqdo oo wasaaraddu fadhi uga noqoto oo arrinkan dib loogu noqdo waxay marnaa marxalad xasaasiya
dalka sixir barba ka jira abaara ka jira lama qaadi karo 1 cent il kordha dadku ma qaadi karaan culays bay ku tahay dadka maanta waxa dareemaya fadhiya suuqyada fadhiya dadka ganacsatada dadka magaalada hareeraheeda degan dadkii maanta vote riski dadkii codka bixiyay ayaa waxa ay dareemayaan culays marka culayska maanta ma qaadi karaan umadii horta in arrinkaas sida imka loo dhameeyay si ka duwan loo qalo hana la joojiyo dhamaan waxa kor loo qaaday qodobka labaad anigu xalka u arkaa wax weeye milil kurki lama dhameeyay Soomaaliya tirada marka waxaan aan imka dhayna waa milil kurki war si wixii u noqdaan wax transparan oo miiska yaalay u noqdaan kulihii wakiiladu dib u soo celiyeen heshiiska hadda badan awoodoodana way leeyihiin si sharciyanada yaqaanada qaar sheegeen warbal heshiiskan dib loo soo akhriyo intan waa fuf soo baxaya waa milil kulba soo kacdoomay heshiiskii dib loo soo dalbado hal leeyahdo war maxaa ka qaldana marka hadii wax ka bedeliyo kaaba si hadii kansa lagu sameyn karaba hal isla yego anigu labada xal ayaan u arkay inay munaasib yihiin waqtigan imi ka taagan in aad baad mahadsantahay intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka xogsida oo martay ugu ahaa Nuruddin Cusmaan Maxamed oo ah dhaqaaleyahan wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka oo martay ugu ahaa barnaamijka kaasoo aanu diiradda ku saarnay isbeddelka dhaqaale ee laga filan karo ee waxyaabaha ama dhaqaalaha ee shirkadda DP World ku kordhisay alaabooyinka kasoo dega tagadaasi intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxa ku dhaafaya sida iyo nabadgelyo amaan Allah.